Wadaniyo nagaha ufur wadaniyo Wadaniyo nagaha ufur wadaniyo Dhaqankeena wanaagsan waa inaynu dhowrno Oo dhammaan isku hawlno dhismaha horumarkeenni Dhulkeenni iyo nabadda wadaniga dhabahe ku dhaqaahow bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuu kulan haboon daawadayaal meel kasto joogtaan kuna soo dhawaada cadad kamid ah barnaamijkeena tala wadaag oo aan ku soo qaadano mowduucyo kala duwan ama mowduucyo door ah oo wax ku ool u ah bulshada hadaba cadadka barnaamijkeena ni tala wadaag ayaan ku soo qaadani doonaa shuruucda iyo shuruudaha kala korinta ubadka iyada oo cadadka barnaamijkeenani ay marti inoogu yihiin hadaan barbarkeygan kaga bilaabo Marwo Safiya Cilmi Jibriil oo ah xildhibaanka kamid ah ama ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalkeena iyada oo barbarkeygana uu fadhiyo Usmaan Jaamac oo ka socda wasaaradda haweenka iyo qoyska isla marhaantaana ku takhasusay xagga xeerasha een barnaamijkeena oo cadadkiisani aan wax kaga ogaaneyno shuruucda kala korinta ubadka ama een qorshaha qoyska ayaa waxa aad ku ogaani doontaan haduu eeba idmo nidaamka loogu talagalay si loo helo qoys caafimaad qaba waxaan ognahay bulsho caafimaad qabta waxa ay ka soo alkoonata ama ay ka soo unkanta waa qoys qoysku markuu caafimaad qabo waxa dhalanaysa bulsho caafimaad qabta bulsho caafimaad qabta hadii la helo oo wanaagsana waxa la helaya dal horumaray hadaba kala korinta ubadka maxa ay tahay ugu horeyn si guud iyada oo safiyana ee xagga caafimaadkana ay takhasus leedahay ka soo hawlgali jirtay balan ku horeeyna safiyay ee hadaad qadar noo yaraftay miso ee maxay tahay kala korinta ubadka waad mahadsantahay walaal sida quruxda badan leed noogu soo dhaweysay inay ertideega waxa weeyaan walaal aan farxad gaar ah horta ii tahay markii horeysa inaad dibi xasuusisaan shaqooyinkii aan soo qaban jiray oo caafimaadka marka waxa weeyaan sidaad soo sheegtay ba waxaan anagu ku takhasusnay caafimaadka hooyada iyo ilmaha waxaan ka soo ahaa wasaaradda caafimaadka markii horeysay hablihii u horeeyay ee iskoolka lagu furay inay umulisada iyo neer iyo infirmiyarta lagu furay inay dibadeedna dee shaqo ka soo qabtay caafimaadka hooyada iyo ilmaha marka anigu halkaa ka soo hanba qaadanaya hadalkaygii waxaa dhacday inaa caafimaadka hooyada iyo ilmaha la isku taxallujiyo leeyno dhimashada ayaa aad u badnayd ha ahaatee in dhimashada hooyada aad u badnayd dhimashada caruurtuna aad u badnayd marka faa'iido inoogu ma jirin ilmaha iyo hooyada iyo inay dhimanayaan inaan ilaa dhakhtar aan haysanaa ama caafimaad baan ka hadlaynaa marka waxa weeyaan unuga shicibka amba wadankuna waa hooyada iyo ilmaha marka caafimaadkooga ayaa la isku dayay sidii horumar loo gaarsiin lahaa taasoo qorshooyin badan lasoo dhigay oo ay ka mid tahay sidii hooyada caafimaadkooga loo badbaadin lahaa ilmahana loo badbaadin lahaa taasoo awalkii hore inuu yarayd ilaalada hooyada uurkale la ilaaliyo marka halkaasaan kasoo bilownay inaa hooyada uurkalehi ay la markay uuraysato ay wax alla waxay caafimaad u baahan tahay ay ka hesho dhakhtarada awalkii hore dhakhtarka weynu bay dumarku ima jirin markii dambe dispanserada yaan laamihii ka wada sameynay markaa sidaasi yaa caafimaadka hooyada iyo ilmaha aan iskugu daynay inaan labadoodiyo isla socda aan kol qura caafimaadkooga meel qura ay ka wada helaan markaa taa weeyaan taan oran karaayay horumar baynu gaarnay xagga caafimaadka hooyada iyo ilmaha maantana waxaa farxad inoo ah adduunka inaynu la jaan qaadno oynu inay gaadhno heerarkii layna weydiistay ee waddankeenu adduunkoida
ودندود أي لسه حدين إنا عافمات قوية دي إلمها كرلو قادو أو بمشهد ودالا يرايو وينو قادني وقول بينو كقادني الحمد لله رب العالمين إلهي بالو مهديا إيو بوليتيقين عافمات كقبا أي لو مهديا ويتهي إن هدبا دلكين إن وعيقلين تا كو إن عافمات كا هو يدا إن إلمها قار أهانا كالكورين تقبض كاد een adoorka qaran ee haweenka jibtina een muddo la soo shaqeeyay een aan ognahay in adoorkaas isaguna aan baqaday daryeelka een hooyada marka dalkeenu ilaa goorma ayuu soo bilaabay baa la oran karaa een taariikh ahaan een wacyigelinta iyo sugida kala korinta ubadka runahan caafimaadka markii hore wasaaradda caafimaadku bay ku eekayd laakiin ilaa 2000 waxa aanu gargaarsanay oo nagu barbar galay ururka hooyooyinka ururka haweenka Jabuuti oo UNIF de loo yaqaano ayaana bilaa la taageersanay oonu ka furnay xarun dumarka iyo lagula sheekaysto taasi dabadeed waxa dhacday inaa anagu caafimaadka ka shaqaynayna aanu samayno waxa la yidhaahdo programyo mashruucyo mashruucyadaasi oo hore loogu marinayo caafimaadka hooyada iyo ilmaha dee marka caafimaadka hooyada iyo ilmaha laga hadlayna caafimaad wasaaradda caafimaadka uma ahee bulshada soo dhex galaysa ururada soo dhex galaya cid walba la taageersanaya oo si inay wacyigelintii la doonayay shilibka u gaarno marka halkaas ayaan ka bilownay 2000 inaan ururka hooyada wacyigelin ku bilowno wacyigelintaas oo ah caafimaadka hooyada iyo ilmaha tallaalka caruurta loo samaynayo inay halkaasaan ka bilownay kadib waan u fikiraynay dee oo kalba waxbaa soo biirayay inay waddankeenu wuxuu saxiixayay maxay ahayd inay adduunka axdiyo adduunka ka dhexeeya ayuu saxiixayay dabadeed mar alla marka waddankeenu saxiixa ka qayb galaba annaguna dee sidii hawshaasi aan u gelaynay yaanu isku dayaynay waxaa timidee 2007 inaan ururka haweenka ka furno xarun ay haweenku yimaadaan xaruntaasi waxa weeyaan waxaa lagu baryay haweenka xeerka qoyska la yiraa xeerka qoyska waxaa lagu baryay xeerarka hooyadu xeer waxay u leedahay inay waajib ayaa lagu baryay oo lagu wacyigelinayay tii waxaa loo raaciyay xeer caafimaad xeerarka caafimaadka u yaala iyo sidii caafimaad ahaan wax loola qaban lahaa yaa yaaladana lagu wacyigelinayay marka ururka hooyada waxaa ka shaqaynayay xitaa dhakhtaraana la shaqaynayay imikadana ka shaqeeya inay hablo maxay ahayd inay dhakhtara ah ayaa jooga haween dhakhtara ah jooga annaga oo umulisooyinkii iyo berigaasi gacanta kusoo qabano soo abaabulinay marka inay xeerkaas ayaa sida ahaan bay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda inay horumarinta haweenka iyo hooyooyinku iskula wada kaashadeen marka waxaan doonayay inaan in yaro xasuusana ku daro oon ilaa wasaaradda caafimaadka waxa weligeedba barbar gasha wasaaradda inay horumarinta haweenka liino arrintani haween bay saameysa iyo ubad haween iyo ubad hadday saameysana dee wasaaraddii haweenku qayb weyn qayb libaax bay ku leedahay marka saddexdaa inay yaa marka u horeysa iskaashaday markii dambe wasaarado badan oo kala soo galay kamid tahay inay cadaaladdu leeno haweenkuna cadaaladoodii in loo sheego xeerkoogii bay u baahan yihiin waxa soo galay haddana wasaaradda maxay ahayd inay wasaaraddiina gudaha anteriorka oo iyaduna qayb ka qaadanaysa haddii xeer darro dumarka lagu hayo amba dhibaato loo geysanayo iyadaa lagu horeeyaa marka adigu wasaaraddii waqfiga yaa iyaduna halkeeda kasoo gashay marka waa la isku wada togo waxa la samaystay mashruuc intuba ka wada qayb galayso oo caafimaadka hooyada iyo ilmaha ku salaysan markan cismaan haddaanu imaado cismaanow kolley marka laga hadlayo shuruudaha kala korinta ubadka haddaan xagga ubadka kaga nimaadno markani oo ilmihii isagu xeerar uu iska leeyahay ama xaquuqyo uu waalidkiisa ku leeyahay markaas ilmaha yar
maxay tahay isaga xeerkiisa marka uu dhasho ama xaquuqdu ku leeyahay waalidkiisa markuu ilmuhu dhasho? Asalaamu calaykum ibaaq iyo safiya cilmi dibiteyadeena. Horta maanta waa su-aal fiican baad weydiisay, mowduuc fiican baan ka hadlaynaa. Markaan ka hadlayno xaquuqda ubadka, ubadku horta xeerka u yaalla ilmihii oo dhalanba xeer baa horta usii yaalla inaa ilmihii la ilaaliyo, isagoo caloosha ku jiraba xeerar baa waddankeena u yaalla inaa ilmihii la ilaaliyo. Marka iyadoo uur leba waxay u baahan tahay in hooyadu inay dhakhtarkii tagto, inay la socoto caafimaadka ilmaha inuu siduu yahay, inuu fiican yahay. Waddankeena waxaa afka qalaad lagu yidhaaho avortement, ilmaha la dilayo isagoo caloosha ku jira. Taasi waddankeena waa ka mamnuuc. Taasi waa ilmaha la iska soo tuuro waa ka mamnuuc. Taasina xeerarkeena baa dhigaya oo waddankeena ilmuhu soo dhalanba ayaa xeerartii laba. Markuu uu dhashana ilmuhu xeerar wuxuu leeyahay axdiyo badan oo xeerar badan buu leeyahay. Sida ilmuhu markuu dhasho inay hooyadu naaska siiso waa waajib weeyaan, inuu ay la noolaato ilmaha yar. Mar dhaweyd madaxweynuhu wuxuu soo saaray axdi buu soo saaray 6 bilood oo islaanta hadday shaqeyso xaafada fadhinayso ay ilmaha la fadhinayso. 6 bilood looma soo saarin in islaantu nasato oo xaafada iska fadhido, waa in ilmaha hayso, ilmaha hasbartaan, ilmaha naaska siiso, ilmaha kobciso maskaxaan iyo jir ahaanba in ilmaha ka shaqeyso weeyaan. Markaas caafimaadkiisa inuu helo oo meel ay dhakhtari ay geyso oo caafimaadkiisii lala socdo, iyadana caafimaadkeegii lala socdo in la helo. Maanta nasiib baan leenahay waddankeena waxa dhakhtarada waaweyn mooyaane dhakhtar waxa ka jira polyclinic waxa la yidhaahaba jirta oo ilmaha iyo islaantiiba lala socon karo, ay dhakhaatiir meesha u joogaan ayaa jirta. Marka markuu dee weynaado uu dee 6 jir gaaro ama 5 jir gaarana waxaa la qorayaa iskoolkii gaardiriiga amba iskoolkii kale caadigii normaalkii buu galayaa. Marka dee xaquuqda ubadku way ballaaran tahay. Markuu uu dhasho xaquuqda inta u muhiimsan waa inuu ilmihii helo daryeelkii islaantii helo iyo odaygiiba dee conge de maternité wala conge parental nuu jiraa. Marka waxaan waa la wadaana inaa diba odayga dab xam maqalna dad badan baa jirta oo 3 cisho imika la siiyaa odayga markuu ilmaha dhalo, laakiin taana inaa loo kordhiyo odayada inay bartaan ilmahoogii weeyaan. Islaantu uma aha inay 6 bilood la joogto, taasina muhiim weeyaan. Marka way badan yihiin xeerarku ubadka u yaalla, caafimaadkoogii, tacliintoodii, kobcintii maskaxdooda, jirkooga, intaasoo dhan baa jirta. Way tahay. Haddaan safiya usoo noqdo wax ka yara weydiiyo, 6 bilood madaxweynuhu fasaxa uu u siiyey haweenkeena inay ubadka koriyaan, haweenka qaar ayaaba yidhi haddaad kaga faa'iideyso inaad sanad walba si aad 6 bilood u hesho ama si aad taranka u kordhiso kaga faa'iideyso idhaahda, arrintaa maxaad ku odhan lahayd? Waayo dadba iyagu laga yaabaa, waayo mujtamaci baan isku dhex noolnahay, iyagu si kale u fahmay, maxaad ka odhan lahayd arrintaa? Horta marka horeysa sidu walaalkii soo sheegayba xeerarku marka xeer la dhigay waxaa loo dhigayaa iyo wax weeyaan waxa laga fikirayaa qoyska. Qoysku sidii uu si fiican ugu noolaan lahaa weeyaan xeerarka wax kale looma dhigaayo, waa qoyskaasi baa laga fikirayaa. Qoyskuna dee waa shicibkii reeju. Sidau walaalkii maxamed soo sheegayba, walaalkii cismaan soo sheegay, xeerar baa jiraan. Xeerarkan waxaa loo dhigay qoyska, waa hooyada, waa aabaha, waa ubadka. Marka si aan si wacan ugu isticmaalo ayaa laynoogu soo rogay. 6 bilood marka lagu leeyahay inaan taan 6 bilood imanin inaan dib u yaro noqdaan jeclahay. Dib haddaanu noqdo waxaan ka soo hadlayaa markii hore hooyooyinkeen siday u dhaqmi jireen. Waxaa halkaa aan doonayaa inaan soo geliyo kala korinta ubadka. Waxa weeyaan run ahaan waalidkeennu hore ugu soo dhaqmay inay caruurta kala koriyaan. Waxay ku soo dhaqmayeen naaska markay hooyadu siinaysa ilmaha 2 sannadood bay siin jirtay. 2 sannadood xeerar baan iska lahayn, inuu caado ahayd, caado fiicanna ahayd.
badiya marka shicibka hoos u eegtid waxaad moodaa cadooyinkeenii fiicnaa in laga tallaabsado cadooyinka xunxun la jecel yahay arkaanoo carabka ku yara dhufanaya gudniinta iyo dhibaatooyinka ay dadkeennu ku yaacaan cadooyinkeenii kala korinaya ubadka ee markay naaska la siinayo siyaabo loo dhaqmaa jiray oonan uur loo yeelan laba sano ugu yaraan dadkeenii reer miyiga dadkeenii hore sidaasay ku dhaqmayeen dee caafimaadku sidan uu ka fiicnaa lano ilmihiiba hooyadu ilmahaasi ayaa caafimaadkiisa xooga dul dhigaysa iyo caafimaadkeygii lano hooyadu waqtiga u baahan tahay intuu nafteedu soo noqonayso marka waxaan soo galayaa lixdii bilood lixdan biloodii waxa weeyaan waxaa la gartay ilmahan dhalanayaayi caafimaadkiisii aada adayga u horeeya ee hadhow toole u saamaxaya inuu ilmo yaroo nolo fiican ku noolaanayo noqdo waa naaskaa la siinaya lixda bilood lixda bilood waxaba lagu odhanaya wax kale ha siinin oonan naas ahayn liinu naaskaabaa ku filan caafimaadkiisa laftii kobcinaya maxay ahaydeen unticooradii jirka daafacayay siinaya markaa hooyadu lixdaa bilood ay naaska siinayso run ahaan hadday si fiican naaska u siiso umaba baahnaba inay waxyaabahan lagu kala korinayo ubadka qaadato haddayna hadda wax kale afka u saareen weeyaan oo naaskaasi caano badan leeyahay waxay ka dhigan tahay waxay ka dhigan tahay inaanay wareysan karayn laakiin layskuma hadlayn karo lano waxay ku xiran tahay naaska inuu caano badan leeyahay inuu caano badan lahayn inay si joogtaa u siinayso iyo inay biyo sankor leh halkay u raacinayso idan biyahana imika waxa la yidhaha sankorta ka daaya oo uma baahna ubadku sankor in la siiyo caanahooga saysankor iyo wax walba ku jiraan lixdaa bilood hooyadu inay ilmaha si fiican u koriso lano waa adayga u horeeya waa lixda bilood ilmaha haddee laftiisu jabtay lixda bilood intaa dambena caafimaadkiisu wuu xumaanayaa oo uu dhantaalamayaa marka hooyadan waxaan loo siinaya lixda bilood waxa weeyaan iyada xitaa caafimaad ahaan inuu minkeygu halkii ku noqdo inuu bogsado iyo u baahan yahay marka lixdaa bilood hadday hooyadu islaaliso ilmaha naaska si fiican u siiso iyadu cunto nafaqale cunto waxay noqonaysaa qof caafimaad qaba oo buuxa oo ilmihiisiina u buuxiyey kaalintiisii iyaduna kaalinteedii buuxsatay dee hadday tiraa sanad walba waan dhalaya waxay ka dhigan tahay xanuuno badan ay dumarku ka cawdaan oon anagu garanayno iyaguna garanayaan ayaa jira oo dhibaatooyin xooga leh dee xanuunadaaba inay weligeedna ka baxayn waxay ka dhigan tahay bugtaantan bay ahaan ilmahay dhashaayna bugtaan buu ahaan shuban baa ku dhici ilmihii hadduu shubmo oo hooyadii bugto dee faa'iido alla faa'iido ay ka helaysay ma jirto marka waxaan u malaynayaa haddii dee dadkeennu aanu odhan maaye hadday fikraddaasi ku jirto aada soo sheegtay walaashay hibaaqay waxaan odhanayaa waa fikrad aada u xun oo ilmaha iyo hooyadaba nafca noloshooda iyo caafimaadkooga qirinqiir gelinaysa marka lixdaasi bilood waa lix biloodoo loo fikiray sidaa u lama odhan lix bilood waa lix biloodoo ilmuhu uu fadhiisanayaba markuu ilmuhu saara fadhiisto uu kobco uu adkaaday marka hooyadii hadday ka shaqo tagto waxaa dhacda in haddii xitaa inta ay ka maqan tahay si fiican wax loo siin waayo markay timaado inay iyadu halkii kaalintii buuxiso leesh ilmihii wuxuu sii qaatay reserve oo jirkiisii baa dhismay laakiin haddii lixdaa bilood ay uur ka yeelato naaskii u gurayaa caanihi deesha ilmihii wuu quwad jabaya iyadii ninkaygii halkii kuma noqon dhiiggii ka tegay dib umay soo nafaqaysan ilan dhiig dib usoo noqdo weeyaan dhiig badan baa kaa tegaayay soo kabmato ma kabmanayso onticor buu jirkeegu u baahan yahay nafaqo fiican buu baahan yahay wixii idilbaanay waqtigiisii isa siinin nafteedii aanay siinin marka qofku hadduu naftiisa siin waayo idan markaaba wax walba degdeg markaynu bilaa dhiigga nahay doktorada waxay ku odhanaya intaasoo bilood kiniinkaa qaado cuntadaa nafaqada leh cun waqti bay leedahay marka waqtigaasi in loo daayo ay dadkeennu fahmaan weeyaan sidhayala kuma yimin lixda bilood waa lix biloodoo loo fikiray loo fikiray oo la og yahay inaa lagu badbaadinayo hooyada iyo ilmaha caafimaadkooga way tahay markaan u nimaadno cismaanow wasaaradiina haweenka iyo qoyska iyadu kaalin intee leeg bay kaga jirtaa baa la odhan karaa kala korinta ubadka bismillahi raxmaan raxiim wasaaradeenu horta waa wasaaradda ku shuqul xagga bleydwayeega marka la yidhaaho wacyigelinta
أي حقوق وزارة دون وش قيسا حق عفمات كتير وزارة عفمات كجرتوا عفمات كإلماء يهودي ده بكش قيسا أنا هو إن واحد كجر تابع مركي إن وزارة هواين كيقص كمركي لو بحي أحد يجي القصة إن وحيي إن وزارة مركي الأشياء واحد قبل دون توزارة دو واحد كل حس كتاع أحد يداس إني بين كل كلنتو أبطك أي وزارة أي كش قيسا وزارة دينونا ويكسي شقين جرتي مركي هوري لكن إيمكا وانسيو حوجيني وحاجرتا سياسة دا هورو مركا هاوينكا إي بوليتيك ناسونال جورك اللي راهو أي كود حجرتا كالوكورينتو أوبادكا إيو بدبادة دا هاوينكا إيو المهير تاسينا ويسع تاولي بوليتيك ناسونال جوركي وحيد جوكس دمان دون تا لابدو كوني كوي لواتنكا anoo sii wadna dadaaladii ee ku jirna politik nasional jorka ayaan haddana u soo dhaadhacnay teenaangi oo ka bilownay waxay gelintii inaan ka bilowno sidisiyada dhaxdiisa quartierada dhaxdiisa ee conseil de quartier gudida ee quartierga ka shaqeysa ayaan la kulanay si aan ugu macneeyno bulshada hoos ahaan quartierada ka shaqe jooga waxay ka dhigan tahay kul kulinta ubadku sidee ee نصر شكتي إن صفية تتكين وحي أمسيهين وليبا إنت بدن رجو وحي أمسيهين إن اللي هي دلمدة جوتشية ما هاد دلمدة جوتشية كما دقنا وعورت كل كوريستا وإن أي نصر شكتي ولا شيء وإن ما ها إيو سلانتي والقوبة بادنية هدي قود هانا أنكسي هالله حقا إن ما ها إيو سلانتو ما ها وحقا هورو مركا ودن كيني كو حرمتاي مركا ilmaha laba sano la kala weynisiyo dawladdu qorshe gali kartaa labada sano ee soo socda waxa la garan karaa inta ilmood ba dhalan kareysa imisa iskool ba la dhisaa imisa caafimaad la dhisi imisa meelo ay ku ciyaaraan ba la dhisi oo loo sii habeyn inta ilmo dhalanaysa horumarka iyo in dawladdu soo socoto in bulshadu soo kabcayso isku xiran tahay waxaan ka qayb galnay bay ahayd sanadii hore in conference weyn oo Djibouti ka dhacay marka waxa noo yimiday dad ka socda dibadda oo iyaguna Morocco iyo Tunisia oo ayaa ka socda noo yimiday si noogu sheegaan in ay isla socoto hadii in had la hawido toddoba sidii toban la dhalo oo de sanad kasta iska daba dhalo dhibaatooyinka ay leedahay dawladda in dhibaato u keenaysa school log class loogu talagalay 30 caruur inay galaan ay 10 caruur imanayaan marka dhibaato ayaa xagaan ka imaysa marka aniguna wasaaradeena wuxuu madaxweynuhu gartay inuu wasaaradeena inaan ku macneeyno dadka faa'iidada leedahay si dadku ugu dhamqaan oo u fahmaan ayay wasaaradeenu inta badan xoog saartay way tahay in safiya hadaan kugu soo noqdo een adoo ka tirsan een xildhibaanada een baarlamaanka ee dalkeena een hadaba sharciyo kala duwan ayaan ognahay in aad baarlamaanka aad marisaan ama aad ku ansixisaan ma jiraan xeerar dhigaya in ubadka la kala kuriyo een hadii jiraan si een macna ma naga siin kartaa kala karista ubadku horta in kamay bilaabmine in badan baynu ka soo dhaqanaa inay laba kun may ka soo bilaabmatay marka waxa weeyaan kala karinta ubadka markii mashruuciyadan kala karinta ubadka la sameeyay 2000 2005 degley badan ba martay sal u yeelaysa inay mashruuciyada mashruuc sidaa looma samayn karaa aduuna sal lahayn in xeer ahaaneed marka xeerarku way soo mareen degley badan ba soo maray laban xasuusanay laba degley ba xasuusanay caafimaadka weeyada iyo ilmaha iyo kala karinta ubadka ba ku saabsan oo noo fasaxday oo noo saamaxday inaan inay kala korinta ubadka ka hadalno oon dhakhtarradii maxay ahaydeen iyo wixii loo baahnaayo idil loo sameeyo marka inay xeerarkan waxaan keenayaa waxa weeyaan waxyaabo la soo falanqeeyay weeye wax laga arkayna haddiina wixii xeer jiray dee wax alla wax qofku ajburi karaysaay ma jirto marka xeerkani waa ka kala wada ina shicibka wanaagooga laga taliyo tii wanaagooga laga talinayo in haddana xeer loo dhigo laakiin qofku ikhtiyaar buu leeyahay haddana xeer jirin unayna kala wadin unad oo iyadu waxa ku ajbursan in ilmaheega naaska siiso waa obligation waa xeer yaalla laguma xidhi karayo laakiin waa xeer yaalla inay hooyadu caafimaadka ilmaheega mas-uuliyad ba ka saarad mas-uuliyaddaasi inay buuxiso waa waajib waajib saaran weeyaan xeerarkuna
waajibyadan bay ka hadlayaan oo hirgelinayaan. Dadkeena waxa odhan jireen xeerku waa kab lagu socdo. Wakaas. Marka nin aan kaba haysanin meelna ma gaadhaayo. Marka waa runtoodu si fiican bay wallaahi u dhigeen. Xeerkuna had iyo jeer alana xeerku wax sidaa u yaalla maaha, waa wax isbedelaya. Kolba isbedelka adduunka ku soo biira, isbedelka waddanka ku soo biira, isbedelka shicibka ku soo biira, xeerkiina wuu isbedelayaa. Marka wax joogta ah maaha, waa wax joogta ah, laakiin wax aanay dhidiba uunan dhaqaaqaynin maaha. Marka xeerarkaasi way jiraan, waana xeerarkay ku dhaqmaan wasaaraddu iyo ururaduba. xeerarka markaan soo qaadanin jabuuti waxay kamid tahay jimcaha qurumaha ka dhexaysa ayjimcyada qurumaha ka dhexaysa markaa waxaa jira xeerar caalamiya oo dhigaya inay hooyadu ay naaska siiso inaa caruurta la korkoriyo sida convention with Parkinson fund layidhaaho xeerkan u yaala caruurta xaquuqda leeyihiin oo kale xaquuqda lisaanka iyo xaquuqda caruurtu leeyihiin oo kale taasi ayaa ku qasbaysa waddankeena inaan la jaanqaadno oo luwaayo aan lahayno axdiyo waddankeena dhexdiisa aan lahayno sidaan u qaabilno xeerarkan adduunka marka taasaan kasoo qaadanay sidaan markasta oo waxaa la waxeeyaa haddaan soo qaato xeerkan caruurta waxaa la celiyaa raboro buugag baa la celiyaa waddankeena shantii sanaba mar baa la diraa oo la eegayo waddankeena maxaa kasoo qabateen shantaas sanoe dambe axdigaas axdiga laiskama seexayoonoo laiskama noqonayo waa lagaa sugayaa waxa lagu weydiinaya maxaa soo qabateen taasina waddankeena waxay nagu cajbureysaa inaan xeerar waxeyno oo ku dhaqanno oon sheegno hadhu dolan wixiaan soo qabanay way tahay haddeer wuxuu cismaan carabka ku dhaftay in kala korin toobadka inta badan aabayaasha ay ku yar adag yihiin oo ay diidan yihiin iyagu intoo badan haddaba haddii uu aabuhu diido in ay hooyada ubadka kala koriso hooyadii doonayso in iyadu dee dhalmadii iska kala dheereyso si ay sidaa aada noo soo macnayseen caafimaadkeeda ay u sugto kii kale ee ay dhabta ku haysay ay u korsato ay tiraahdo dee anigu labada sanee soo socota ilmahanaan korinayaay ma karayo inaan uur qaado ay tiraahdo uu aabuhu arinkaasi ku diido ma jira sharci labadaa waalid kala saaraya oo arintaa ku kala saaraya run ahaan walaalkay ismaano uu ku biirsan doonaa aragtidiisa laakiin xeer ajburaya ma jiro hooyada inay iloo billa tiraa uur way oran kartaa oo waayada waa maxaan idhaahdaayey waa darwaageygii way oran kartaa laakiin waxaa ka qurux badan inay iyada iyo odaygeygu wada sheekaystaan isla fahmaan leyna odaygu aabaha reerku waa inuu garto inuu hadduu doonayo ilmo caafimaad qaba iyo oori caafimaad qabta inuu marka horeeya ay ka wada sheekaystaan ilmo intaad doontaad dhali karaysa kala korinta ubadku kama dhigna laba dhal saddex dhal waxay ka dhigan tahay tiro lagu xadidayaa ma jirto inkastoo la jecel yahay inay caruurta saddex amba afar anay dhaafin inu waxaad eegaysaa kursiintoodiiba halkan taala caruurta waxay u baahan yihiin lacag badan baan u baahannahay dhar bay u baahan yihiin cunna u baahan yihiin tacliim bay u baahan yihiin maskaxdoodiio dhistid bay u baahan yihiin ilmuhu ilmo kale wuxuu ku arku doonaya iskadaa wax kale waqtigi uu kaaga baahan yahay adigii waqtibii kaaga baahan yihiin inaad siiso marka waxa weeyaan caruurtu maaha wax sahaala ah waa wax waxa weeyaan geed aad beeraysi geedkuna markuu yaryahay hadduu leecodayso ma soo toosin karaysi marka waxa weeyaan inaad ilmihii isku konsentrayso ood caafimaadkiisii iyo xitaa maskaxiyan inuu ilmuhu dhisnaado weeyaan maaha uun jir ahaan maskaxiyan inuu dhisnaado weeyaan dee haddaanad waqti ilmihii ubahayni oy hooyadii walacayso kii kale ayimi ka dhasho odaygu faa'iidadee ugu jirta islaam bugta waqti walbo halkan jiifto ilmihii oo shubmaya dee isagii baabaan nolol helayni markaas si isagiina nolol u helo oridiisii nolol u hesho ubadkiisii nolol u helaan waa inay isla qaataan labada qof oy isku micneeyaan hadday iyadii matalin amba isagiiba fahansanayna dee waa kuwa serviisyo idil baa jira oo had iyo jaraale lagu wacyigelinayo oo caafimaadku ka mid yahay
ومحايد أوروركو هو يوين كميديهين وي كميديهين حتى يعني أورورا جبوتي قاربا كنت تخصصوه لغو تعليم لسيا سي أورو معنايان دادك أوروركا أي أورو معنايان كل كريتو أوبادكا يا عافيماتكو هو يدي إلمو يعني يعني وحي ليهين ميسان وين بي ليه مركا حوغا لدول ديك أنو أمو مالاين آيو ما مركا ورين جاهل كاهي سأيميكا إميكو حانو مالاين آيا إني هو يدي أبوه بيسل قاتان إني وقتيجي أي هو يدو عافيمات كيبو أي ديارو تاي أي نفتيدو حيساني سيني المدشو إني أوريسان كارتو وأضيقونا سبو يسكيش عليها راحة موكسونت إنو راحة يستو و إسلام تسيء السجي يأبد كيسه ولا عفوا ما تقبعي ولا قصلان لأن ما دي ديو رخو حن ملاين شيكو وين كاو إنه صار دافنا يبان كريان إلهي كبرية كان الرجينة يا إن شاء الله ويتهاي إن كل يوم ورعد هاي اسمع بيجو بس كبير بيرين هاي أتوارم زي سفن سوسيكت نشوفتو لوا ناسونال أو قصبية إنت على لباس صنع إني كل وينان لكن هو حنكرنا أحديدا صوص إحنا أنا بصورة عينا لوا ما قرر كنا ورانا مدة كرتوا إلى عينا لأن عرفت إني كل وينان لباس صنوية لكن كم دق دق إنه أعطينا فهم سينان دارنا لو من نقول إن كان ها يا وحدت إني فهم سينو إني فهمان عف فائدة وسو كرنيس عفمات كوجا يا لكن وتعزينا الديوان ما كرينا لكن حتى وعجلين تان كف إيديننا إني تدك فهمان كدر يالنا إني تدك فهمان ويتهاي إن كلي إن كلا كريست أبطكو إن وحى لأركي إن دن تقويس كون ويان أو للدراسيني إن سدى صفيا نص ومعنى سيء من نجت جاهل ترتاي إن qorsheyal kala duwan ee nidaamyo kala duwan xeerar kala duwan markaas waa natiijadaas ka soo baxday wax waa in la helo uun qoys caafimaad qaba wiji in hadaba in waqtiyadan maxaa inay qorsheysan baa loo oran kara wasaaradda haweenka iyada oo in aan ku jirno barnaamijkani in falani familiyal afka qalad lagu dhaado oo qorsheha qoyska ah horta in wax badan baan qorsheysan inaan qabanno toddobaadkan soo socda iyo bilaha soo socda iyo sanadadaba taasoo la kaashanayno in shaqadan qabanayno in hay'ada finyaab kale iraaho iyo inyo europeanka oo taas naga maalgelinaya oo naga caawinaya san u qaban lahayn activity-yada san soo sheegay horta kartiyadan ku dhaadhacayna ku waxa la kulmeynaa shef kartiyaga asoosaasoonada ayaa la kulmeynaa ayaa la kulmo macneynaynaa waxaa la waxayn doonaa ruwaayado lagu dhigo sidiisiyada si dadka dhalinyartu u fahmaan marka dhalintuna waa aabihii soo socdameeyaan dhalinyarsi u fahmaan gabdhaha u fahmaan faa'iidadii leedahay sidan oo kale waxaa qabanaynaa san oo kale barnaamijyo kulamo baa jirta barnaamijyo baa jirta oon qabanaynaa waxaa jirta oo kale inaan ka marno tiiliga ka marno communiqueyo sensibilisationo wargelin warka hortimari doonaa oo afishaayir oo qoraal leh ama tafsiiro leh ama wax leh dadka oo macneynaya waxaa kaloo noo qorsheysan inaan telefoonada imka inaad aragtin mooyaane markaad appeal waxaynaysiin covid koo kale wacyigelinta inaan taana aan soo ku waxayno ayaa noo qorsheysan inaan iibsano baashish publicitaire waxaanahan suuqa ka iibsano dariiqyada tabloyada waaweyn inaan iibsano oon ku nabno mar walba uga dhaadhicisaan qorshahani kala korinta ubadka iyo faa'iidada ay leedahay iyo hadafyada laga leeyahay intaba een waa tahay imikana waxaan qadar ku qabanaynaa in furitaanka ama dhaqaajinta barnaamijyadaasi kala duwan ee wasaaradda haweenku ay ugu talagashay wacyigelinta bulshada laga furayo ama se laga dhaqaajinayo xarumaha horumarinta bulsho qadar baan isha ku qabanaynaa iyada oo ay qodobka ka jirtay agaasimaha qaabilsan qoyska iyo
ubadka marwo fuusiya cali cusmaan sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi wacyigelintooda iyo khibradooda ka jeedinayay culimada dabcan diin baan leenahay diinteennu halkay ka joogtaa iyaduna kala korinta ubadka iyo sidoo kale xaggii caafimaadka iyagana bulshadaasi laga wacyigelinayay isha ayaanu ku qabani doonaa weydiimo iyo jawaabo iyo qeyb ka ahaa bulshadaasi ay halkaasi ku weydiinayeen khabiirada halkaasi ugu tegay qadar ishaan ku qabanno markan haddii aanu imaado marwo safiya cilmi jibriil kulley markasta safiya waxa aad gacanta ku haysaa waa arrimaha bulshada xeerasha u danta ah imika ma jiraa qorshe ajendaha kugu jira ma aha ee mashruuc ku saabsan kala korinta ubadka ama caafimaadka hooyada oo aad gacanta ku haysid run ahaan xeerarka badidooda sidaan soo sheegnayba wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka iyo qoyska ayaa xeerarka badidooda soo dhiga marka anagu waxaan u joognaa inaan kolba halkii ay maxay ahayd baahidu taallo inaanu kala sheekaysano haddaanu xildhibaanadii nahay inuu shiciibkii baan la kulanaa oo maxayd ururka haweenka ee jabuuti baanu fadhiisanaa maalin walba hablaha xildhibaanadu oy kula kulmaan shicibka hooyada kula kulmaan aabaha kula kulmaan dhalinyarta kula kulmaan oonu la sheekaysanaa arintaasi aan la kulmayno dadku waa tan noo keentay inaanu xeerar anagoo haweena soo dhigno xeerar aan soo dhigno baarlamanka oo 5-6 xeer bay haweenku soo dhigeen oo inay caafimaadka ka hadlayso inay ka hadlayso caruurta maxay ahayd la korsanayo la doonayo in la qaato inay ka hadlayso xeerkii maxay ahayd qaar ka hadlayay xeerkii ugu wanaagsanaa inay socon karo haweenku guul bay ku gaadheen xeerka abay ahayd inay markay haweentu howlgabaan ee howlgab gaadhaan retreat nidhaahno afka qalaad inay lacagtii u ururtay awalkii hore cidna lama siin jirin odayga waxaanu nidhi odayga iyo haweenka iyo raggu way siman yihiin kol hadday siman yihiin oy wada shaqeeyeen labadiiba oy labadiiba lacag u urursadeen oy howlgab gaadheen retreat gaadheen odaygu haddii uu maanta dhinto hooyadu waxay helaysay retreatka laakiin gabadhii soo shaqaysay kaba lacag badnayd odayga haday doonto markay dhimato odaygu ma helayn lacagteeda caruurtii kuma korin karin xeerkaasoo midhan baan soo dhignay oo iminka u fasaxay labada qof kolba kii hor dhinta haddii uu gaadhay howlgab uu gaadhay inaan retreatkii ka kali helo annaga guul bay noo tahay haweenka baarlamanka haddaan nahay xeerarkaasoo midhan baan soo dhignay iminkana nagama maqna xeerarku ajandaha mid baanu ka fikiraynaa xeerka waxa weeyaan qoysku ku saabsan yahay laakiin wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka hooyada iyo ilmaha ayaanu iminka dooneynaa inaanu xooga yaro dul saarno ajandahana noogu jiro insha allah inaanu soo bandhigno xeer labaadoo isaguna caafimaadkan u kamida waa xeerka maxay ahayd caruurta markay dhashaan dabadeed 3 quray haystaan in abdinasanska loogu soo saaro waxaa dhacday inuu ilmoomiyihii ku dhasho waxaa dhacday inuu ilmaha hooyadii la jeexay xanuunsato aabihiina shaqadii uuba kasoo bixi kari waayo 3 markay dhaaftay waxaa lagu ajburay inay turbanaarka tagaan turbanaarka inaa loo soo ogolaado inuu ilmahaasi retranscription waxa la yidhaha loo sameeyo dee way daaleen dadkii turbanaarka ka waran waanu la sheekaysanay xeeriraaliyihii waxay yidhahdeen wallahi way nagu badan tahay dee haddii waqti yar la siiyo 15 la siiyo ugu yaraan dee qofkii waqti buu helayaa uu ilmihii adenesanskii ugu dhigo oo maxay haydeen dhakhtarkii ay kasoo baxdeen warqadii dhakhtarka kaga soo baxdayna waa la doonayaa inuu ilmuhu jabuuti ku dhashay sidee lagu garan waa inaad warqadii dhakhtarka amba meeshii uu ku dhashay aad sidata oo qoladaa dhakhtarku ay geliyaan rejisterka inuu ilmuhu ku dhashay dabadeedna aad adigu soo marka in waqti la siiyo taana ajandahay noogu jirta haddii ilaahay yidhaa waxaan ilaahay ka rajaynaynaa sanadka dhammaadkiisa horteed inayadana hirgelino lino annagu had iyo jeerala waxaan ka fikirnaa haddaanu xildhibaananahay sidaanu ugu fudaydin lahayn hooyada iyo qoyska waxyaabaha dhibaatada ay kala kulmayaan sidaan anagu bacdama aan la sheekaysanayno la kulmayno waan arkaynaa halkay dhibaatadu taallo inaan anaguna wasaaradihii amba
kawargelino amba anagu ba aan ku dhaqaaqno xeerarkii sameyno marka ajoon dhaxku waa sanu ugu jiray insha Allah marka dadka halka sheekada ka wadnana waxa dhici karta inay waxyaabo badan oo kale ay soo biiraan oo nu gargaarsano wasaaradeeda inay haweenka iyo qoyska iyo wasaaradda caafimaadka aan gargaarsano oo nu wax ka qabano insha Allah yaan Ilaahay ka rajaynayna way tahay gabagabadii barnaamijkeena ayaa soo gaarnay hadaba hadaan Cismaan ku horeeyo markan Cismaano maxaad fariin u diri lahayd bulshada gaar ahaan dee qoyska hooyada iyo aabaha iyadoon dee ka hadlayno kala korinta ubadka iyo faa'iidada ku jirta horta waxaa fiican in la fahmo kala korinta marka laga hadlayo inay ahayn dhalmada joojiya ama lagu ajburayo maaha waa faa'iidadiina leeyahay anugu bulshada faa'iidada ilmaha odayga iyo islaantaba marka inaa loo dhaganugnaado weeyaan inaa la fahmo weeyaan waxay loo baahan yahay waxa loo jeedo inaa la fahmo weeyaan inaa adiga iyo waxba saani u dhaadhicin inaad ka hadashadu tiraahdo waxa isma noqonayso diinteenay ka soo jeeda dhaqankeenay ka soo jeeda maaha horta waa inaad fahamtid maxaa faa'iido ka soo biiraya maxaa dhibaato kugu jirta wixii xun waa inaad iska daayo sidan gudniinka kale ayay tan ka mid tahay baan oran karnaa oo dhibaato u keenaysa ilmihii iyo xaaladda gabadhiiba marka waa inaan la iska daayo dowladdeenu way garab joogtaa si u fahamsiin lahayd si dadka loo wacyigelin lahaa sidii ay si fiican bulshadeenu u kabci lahayd oo ugu dhamqi lahaydna way garab joogtaa dowladdeenu way tahay gunaanadkii Sofiya barnaamijkeena maxaad ku soo gabagabayn lahayd ani waxaan ku soo gabagabayn lahaa aniga oo leh horta salaamayaa sheekh garay Jabuuti meel kasta joogaanba waxaan odhan lahaa caafimaadku waa sheekh qaali ah marka caafimaadka laga hadlayana wax miisaan ma saaran karayo maaha marka waxaan odhan lahaa hooyada iyo aabaha inay had iyo jeeraale tuwada ka hormariyaan ta ubadka kol haddii la yidhi kala koriya macnay leedahay ku fadhida sidhayala looma odhan marka ubadka in la kala koriyo inuu odayguna aabahuna hoos u eego hooyada iyo ilmaha haddii iyo jeeraale ka fikiro maxaa ka maqan maxay u baahan yihiin anigu taa u soo yaro noqonaya xaggan markay dee mishaarada xagga jaadkiiyo wax loo yaro weecinayo inay ka yara fikiraan qoyska oo ilmahani waxa weeyaan moogtahay waa maalgashi ilmahani beritoole waxaad jeceshahay inuu hirgalo inay shaqaysto inuu iskeeno inuu adigana wax kula qabto markaas taasi adigoo ka fikiraaya inaad had iyo jeeraale hooyada iyo aabahaba ay ka fikiraan ilmahaasi caafimaadkiisa ilmahaasi horumarkiisa tacliintiisa inuu wax walba helo waxa la wixii xeer u leeyahay taana wax laga fikiri karaa waxa la gaadhi karaa haddii labada qof ay wada sheekaystaan oy reerka wixii u fiican ay ka wada tashadaan markaan waxaan odhan lahaa qoysku waa inuu tashado waa inuu wixii wanaagsan ku dhaqaaqo wixii xuni gudniintu ka mid tahay iyo dhibaatooyinka ubadka loo geysanayo ilka dacwada laga saarayo dabka lagu gubayo waxaadooyinkii xuxumayn laga daayo laakiin caadada naaska ilmaha la siinay in la adkeeyo yaan odhan lahaa shicibkaygana waan salaamayaa deyagan waqti walbana halkaa u joognaa way tahay aad baad umahadsantihiin waa tahay daawadayaal waxaa intaasi inoogu idil barnaamijkeena tala wadaag oo cadadkiisa inaan kusoo qaadanay shuruucda iyo shuruudaha kala korinta ubadka iyo hadafka laga leeyahay dabcan iyo muhiimiyadda ay leedahay intaba iyada oo aan u mahad celinayo xildhibaan Safiya Cilmi Jibriil oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalkeena isla mar ahaantaana takhasus u leh oo kasoo hawlgelisay caafimaadka waxaa kaloon mahad celinayaa Cismaan Jaamac oo isagu ka socda wasaaradda haweenka iyo qoyska isla mar ahaantaana ah ama takhasus ku ah xagga xeerasha kala duwan iyadoo sidoo kalena mahad celinaya farsamo yaqaanada codadka iyo sawirada suukeen gudbinayay waxaan idinku dhaafaynaa dhammaantayo nabadgelyo iyo amaano Allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Dhaqankeena wanaagsan waa inay
dhammaan isku hawlo dhismaha horumarkee.